waxaa jiray nin ka mid ahaa farrisiinta oo la odhan jiray Nicodemus oo Yuhuudda taliye u ahaa. isagoo habeenkuu ku yimid ciise wuxuuna ku yidhi, macallimow, waanu ognahay inaad tahay macallinka ka yimid ilaah, waayo ninna ma samayn karo calaamooyinkan aad samayso haddaan ilaah la jirin. ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kala dhalan boqortooyadii ilaah arki kari maayo. Nicodemus wuxuu ku yidhi, sidee baa nin mar kale u dhalan karaa isagoo duq ah? miyuu mar kale uurkii hooyadiis geli karaa oo ka dhalan karaa? ciise baa ugu jawaabay, runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruuxa boqortooyadii ilaah geli kari maayo. waxa jidhka ka dhashaa waa jidh, waxa ruuxa ka dhashaana waa ruux. hala yaabin haddaan ku leeyahay, waa inaad mar kale dhalataan. dabaashu way u dhacdaa meeshay doonto, waxaadna maqashaa xiinkeeda, laakiin ma ogid meeshay ka timaado iyo meeshay u kacdo. waa sidaasoo kale qof kasta oo ruuxa ka dhasha. Nicodemus ayaa u jawaabay oo ku yidhi, sidee bay waxyaalahaas u noqon karaan? markaasaa ciise u jawaabay oo ku yidhi, ma waxaad tahay macallinka Israa'iil oo aadan weliba waxyaalahaasna garanayn? runtii waxaan ku leeyahay, waxaannu naqaan ayaannu ka hadalnaa, oo waxaannu aragnay ayaannu ka marag furnaa, idinkuna maragaayaga ma aqbashaan. haddaan wixii dunida idiin sheegay oo aad rumaysan weydeen, sidee baad u rumaysanaysaan haddaan wax jannada idiin sheego? ninna jannada kor uma tegin, kii jannada ka soo degay maahee, waana wiilka aadanaha oo jannada jooga. sidii muuse abeesadii kor ugu qaaday cidlada, sidaasoo kale wiilka aadanaha waa in kor loo qaado, in mid kastoo isaga rumaystaa uu lahaado nolosha weligeed ah. ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeed ah. ilaah wiilka uguma soo dirin dunida inuu xukumo dunida, laakiin wuxuu u soo diray inay dunidu ka badbaado isaga. kii isaga rumaystaa ma xukuna, laakiin kii aan isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay, maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka ilaah oo keliya oo dhashay. kani waa xukunka, nuurka ayaa dunida yimid, dadkiisa waxay nuurkii ka jeclaadeen gudmurka, maxaa yeelay shuquladoodu shar bay ahaayeen. nin kastoo shar falaa nuurkuu nabcaadaa, umana yimaado nuurka si aan shuquladiisa loogu canaanan, laakiinse kii runta falaa nuurkuu yimaadaa si shuquladiisa u muuqdaan in ilaah laga sameeyey.